السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دي لهانتين با أدبادين سلام يا هبين وعانا ونأكسين وحم هاسك الله سبحانه وتعالى كان سوقا كياني مرحينا وحم هاد الله ياسين وعاوي نوقر فين طونا بوغن تل تدواي يدوني دمير باش انتي نكسو قيب وشينا أدبان لكم هاد علنينا قرفين تاينو بلعبان طونا وحين ودلقي سنينا سوچيدين تاي ياسين كدبنا وحين كويتين دونا وحي سؤاله يوحي فعلا ان قطر سن دونا با كي ياسين ما سولوين يا ياسين سولو بقلي وحينو بل سليري يجي دونا بوك الله مقع بحي تل تدو اي دوني دمير باشي بوك جاني وحكو كوبي اللاو بقلي اللي حبوك نمبر اف بيجيس كيسو اللاو بقلي اللي حبوك قراغ بوك ان قراي وحويا ورق عدا محمد داهر افرح وحو كل شيء degmada jariiban ee gobolka mudug sanadku markuu ahaa 1920 waa qoraa Soomaaliyeed oo umada wax badan gashaday bugaagtiisa caanka ah ee qoreyna waxa kamida bugaagta caanka ah ee qorey ee uu nala wadaagay waxa kamida manafay iyo buugan aan caawo fadhinayna gorfeyno in isleegi doono ee aha daldad waayay dunida mir beeshay hadii aynu in yar istul istaagno waxa weeyaan afrax marka laga tago inuu ahaa qoraa rugcadaaya sidoo kalena wuxuu soo noqday gudoomiyihii akadeemiyada afka Soomaaliga ayaga waxa uu dhintay taariikhdu markay ahayd 9kii October 2022kii Allah uu raxmadee qoraagu wuxuu ahaa waxa weeyaan dadka fara ku tiriska ee dad wax badan gashaday qoraalka iyo akhriska buugan hadeen hadaba u soo dhaadhacno inagoo waqtigeena ilaashanayna buugan wuxuu ka kooban yahay shan cutub oo waaweyn shanta cutub ee waaweyn hadii aynu mid isdul istaagno waxa kamid ah daldadkiisii gabay baa kamid ah oo cutubka koobaad waa buugan cutubkiisa labaad waxa weeyaan dibindaabyada dibadda macnihii marka hore wuxuu ka sheekeynayaa oo waxa weeyaan buugan ay taariikhdiisu ku qotantaa 10kii sano ee burburka waxa weeyaan Soomaaliya ahayd burburka waa markii waxa weeyaan laga soo noqday xilligii waxa weeyaan siyaad bar siyaad bar dawladdiisa markay burburtay kadib 10kii sano waxa weeyaan lagu jiray ilaa intii la qaadanayay maxaanku raadayay dawladdii kumeel gaarka ah intii u dhaxeysay ay buugan aad u falanqeynay oo aad uga waramaya Soomaali horta laba jeer bay is weeyday oo macnii dawladnimadeedu ay ka qoosatay waxa weeyaan ay labada jeerba waxay ku beegnaayeen mar wuxuu ahaa markii waxa weeyaan aynu guumaystaha ay ka qaadatay xornimada ee loo diyaarinayay inay waxa weeyaan wadanka noqdo wadan xor ah oo waxa weeyaan haysta maxaanku raaxdaa madax banaani dhameystiran marka taariikhdaas waxay ku 1910kii la intii laga gaaray 1916kii waxa la siiyay 10 years of trusteeship 10 sano oo ah maxay tolay maamul gaarsiin baa la siiyay 10kaas sano ee maamul gaarsiinta waxa gacanta ku hayay qaramada midoobay United Nations gacanta ku haysa marka kama sheekeynayno laakiin buuggu wuxuu aad u dul istaagi doonaa burburkii kadib macnaheedu burburkii kadib waa dul istaagi doona taariikhda 1919kii markii waxa weyn dawladdi Soomaaliya ay weynad dhacday kadib ayuu ka sheekeyn doonaa aad uga waramaya iyaduna waxay ku dhaweyd muddadaas sidii kii hore oo kale 10 sano ayay ku dhaweyd waana intii laga sameeyay la dawladdi kumeel gaarka ah ee laga sameeyay ee shirkii kala dambeeyay shirkii lagu qabtay carta ee waxa weyn dalka Djibouti iyo sidoo kale shirkii lagu qabtay waxa weeyaan Kenya hadaba cutubyadeena ku soo noqonay daldadkiisii gabay waa cutubkeena koowaad ee buugga ku waramayo dibindaabyada dibadda ee waxa weyn dhibaatooyinka iyo waxa weeyaan faragelinta shisheeyay ku hayaan wadamada shisheeyay wadanka Soomaaliya waa 10kaas sano ee hadda ku dul taagan ee ka waramayna waxa weeyaan laga soo noqday dawladdii weynida Soomaaliya ee dhacday sidoo kale waxa cutubka saddexaad ka ah buuggan damqashada Djibouti Djibouti baa shir lagu galayaa shirka carta ee laga warami doona aad buu dul istaagaya waxaan u adeegsanayaa buuggan iyo oraahdii oranaysay gurban gacanta ha ku jiro ama gacalka ha ku tumo ama gacalka ha ku hayo wacni gurban waxa weeyaan ama gacanta ha ku jiro ama he waxa weeyaan gacalka ha ku hayo qodobkaas uu aad u dul istaagaya waxa weeyaan u saaraya maxay tolay target cutubka afraad wuxuu inooga warami doonaa tijaabada dawladdi kumeel gaarka ahayd dawladdi kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee laga dhawaaqay magaalada Djibouti ee wadanka Djibouti waxa weeyaan magaalada carta lagaga dhawaaqay ayuu waxa weeyaan aad dul istaagi doonaa kaasina waa dawladdu baa la tijaabinayaan waxyaabaha ay ku liidatay waxyaabaha ay ku wanaagsanayd sidoo kale qodobka ugu dambeeya
عتب كودن بيا وحنا قنا يا وكسو جنا هذا يقرأه سومالي دي مورد لان كرتا سومالي دو دي مورد لان كرتا يوم يسبدلي كرس أم حاجة طالع نظام كان هراء كفر شلانتي ما كان بيح كرس بالهذا بعتب كوبات أنا نسي جودو دول استعجل عتب كوبات وحوها دلدت كيسي جاي dadad kiisa gobmar kan leenahay ilaahay horta wuxuu ku manaystay dalkan Soomaaliya anagu markan waxaynu ka hadlaynaa si guud Soomaali ma warramayna dawladdi maray ay burburtay kadib ayna ka warramayna ilaahay wuxuu ku manaystay dad wuxuu ahaa dal ilaahay ku manaystay khayraadka dabiiciga wabiyada ay kamid yihiin sidoo kale carradiisi wanaagsanayd kamid tahay sidoo kale ay waxa weeyaan kamid tahay xeebta Afrika ugu dheerad ay kamid tahay waxa soo dhan dal ilaahay ku manaystay ayaa waayay dadkeedi wuxuu waayay dadkiisi dalkaas oo waxa weyn maadaama Ilaahay ku manaystay waxa weyn carradii sanayd wabiyadii khayraadkii kale kala duwanaa intaas oo dhan boo Ilaahay ku manaystay haddana dadkeedii mu helin dalkaas cududdaas ama khayraadka aynu ka soo warraneyna dhalintii ka faa'iideysan lahayd waxa la isugu dhiibay hub waxa weeyaan hub ay iyagu isku gumaadaan ayaa la isugu dhiibay waxa dhacday uu ka warramaya qoraagu oo ciwaan uga dhigaya gayi goblamay ayuu ciwaan uga dhigay isagoo ka warramay goblanka horta wixii yahay uu dul istaagay wuxuu oranayaa qoraagu goblanku sidiisa badda waxa weyn waa qof waxa weeyaan waayay cid ka tafiiranto isaga ka farcanta kadibna wuxuu oranayaa Soomaalidu waa dad goblamay oo waxa weeyaan gayigoodii ay dadkii uu dadkiisi waayay ka farcami lahaa ka sii sirmi lahaa sidoo kale wuxuu oranayaa magaciisa magaci Soomaaliyeed ayaa baay oo magac baay ayuu sidoo kale adeegsanayaa qoraagu magac baa markuu adeegsanayo wuxuu isweydiinayaa su'aalo cid aad tahay ma sheegan kartaa hadda cid aad tahay ma sheegan kartaa lagama wado maxay tahay qabiilka tahay ma sheegan kartaa laakiin wuxuu ka wadaa Soomaali inaad tahay marka dunida dhex joogto ma sheegan kartaa ma oran kartaa Soomaali baan ma ku faani kartaa wuxuu adeegsanayaa tusaale ahaan hadii aad adoo baasaboorka Soomaaliga haysta aad tiraahdo waxa weeyaan bulsho dhexgal oo waxa weeyaan baasaboor Soomaaligaagaas waxa weeyaan bulshada waxa weeyaan dunida qaybaha kala duwana la dhexgal wuxuu soo saalo soo qaadanayaa adigoo madar taagan waxa weeyaan madarta dunida ku yaala taagan oo baasaboor Soomaaligi sita imka dadka kale ma la attention tahay dadka kale dareenkooda ma kulamidi dareenka waa ma yabo oranaya sababtoo ah wuxuu yiri waxa sidata dawlad fashilantay baasaboorkeedi dad waxa weeyaan fashilmay baasaboorkoodu sidata dad aad loo sii indhagdhayn aad loo sii eegayo ayaad baasaboorkoodi sidata bo oranaya wuxuu sidoo kale adeegsanayaa qoraagu istuleeyaa isla quman ayuu adeegsanayaa istuleeyaa isla quman waxa weeyaan in waxa weeyaan qoay dadkii iyagii istuleeynayaan sidoo kale ay waliba isla quman yihiin oo doona ay soo haystaan inay saxan yihiin wuxuu ka sheekeynayaa qoraagu shir lagu qabtay magaalada Eldoret waxa weeyaan wadanka Kenya wuxuu oranayaa shirkaas baan ka qayb galnay waxaan ka soo raacayaa diyaarad boodanay markaa Nairobi anagoo shirka doonayna ka qayb galno marka Nairobi ka soo baxnaa oo oranayaa waxaan diyaaradda isla soo raacaynaa niman aan Soomaali ahayn oo ajaanib ah ayaa iga dambeeyay oranay safka dambe fadhiga kadibna waxay ka shirkaan u soconaa anagu marka waa shirki dib u heshiisiinta ee ka dhacay magaalada Eldoret ee dalka Kenya ee waqooyiga Kenya ku taala magaaladaas wuxuu marka oranayaa nimanka iga dambeeyay ajaanibka ahayn Soomaalida ahayn waxay ka warramayaan nimankan Soomaalida ay imika iyaga laftarkooda shirka u socdaana waxay ka socdaan maxay tahay hay'adaha caalamiga shirka qayb galay madaxa banaan kadibna wax oranaya ka sheekaysanayaan shirkani ma noqon doonaa mid miirada la wax laga faa'iido kadibna waxay ku jawaabayaan war ma ahay waxa weyn haday doonayaan heshiiyeen bir hore heshiin lahayn oo waa shirkan Eldoret magaalada Eldoret lagu qabtay oo ka dambeeya ka Djibouti lagu qabanayo ka Djibouti baa horeeya kadibna wax oranaya waxa weeyaan dalba ayaa u yaakule markaasaan indha kulul baan ku eegayaa si waxa weeyaan hadalkii joojin maayaane way gaagaabsanayaan marka wuxuu qoraagu halka kaga sheekeyn doonaa shirkaas inuu noqdo mid midhadhala oo aan waxba laga faa'iidin waaye waxaanu sidoo kale yara dul istaagi doonaa yaa magaceena biyo hadaba magacan leeyahay magaci Soomaaliyeed ugu baayo waxa weyn waa lagu kala tagay cidan baysay waayo waxa biyay saddex qolo garwadeenka dhaqanka oo ay hoos galayaan ururdiimeedyadii waqtiga jiray waqtiga waxa aad u xoogaysay oo madaxa iskula jiray urur diimeediya madaxa ay iskula jiray oo aad u xoogaysay sidoo kale waxa jiray garwadeenka dhaqaalaha waxa jirtay dadkii ganacsatada ahaa ee dhaqaalaha haystay laftirkoodu waxay wax ku bixinayeen inay raari isku hubeeyaan ay qalab isu qaataan ay hubi isu qaataan garwadeenka siyaasadeed oo ku ugu darnaa uguna munaafaqaadsanaa ayaa iyaguna sidoo kale meesha ku jiray waxa weeyaan dhex yaacay
كواسنا وحو كتل ماما يقراغو إنه كو قولي تيهين وحو ويان صومالي مقا عيدة هالكا عدقى عطب كالباد بينو قيلة ناو ديبين دابيه ديبادا ديبين دابيه ديبادا وحو ويان ديباتا دا آي وحو ويانو قيسانا يان ودى مدى شاشاية صوماليا صوماليا اللبا اسكو قوتكي دوبا شاشاية يد داب صوماليات اي اسكو قوتكي و صومالي وحو ويان دوبيه شاشاية نو كل عاي داب صومالي وحا سيدو كلان ادكسدي داب صوماليات بي ادكسدي وحو ويان دوبا هان كل عاي daalku ku jira waa daab Soomaaliyeed oo iyaguba la isku jabinay een qoraagu sidoo kale halka wuxuu soo dhigelinaya gacanta ay kula jirto Ethiopia Soomaaliya macnaheedu wuxuu keegay waliba dhinaca inaanay wax weyn Soomaaliya een aan Ethiopia raali ka ahayn in Soomaaliya xasisho wanaagooda noolaato een wuxuu adeegsanaya qodob oranaya waji muumin iyo miciyaabeyso macnaheedu wajigoodana waa waji muumin oo wax weyn inay wanaag ka shaqeynayaan bay isay ka dhigayaan miyuhuduna waa miyaabeys ayuu qoraagu aad u adeegsanayo aad u isticmaalaya een Ethiopia wuxuu adeegsanayaa inay yihiin een liman marka shirka Eldoret loo yaqaan hore uga soo sheekeynay ee Kenya lagu qabtay gacan bay kula hayeen waxa weeyaan nimankooda ugu faraha badan lay waayeenka waxa weeyaan siyaasada ee waxa weeyaan hadii ay noqoto nabad sugid iyo hadii ay noqoto maxaan ku raadayay madaxweynteeda siyaasadu gacan bay kula hayeen shirka iyagoo wadankoodii lagu qabanayay shirka waxa qabanaysa soo qaban qaabaysay igad igadnadu waxa weeyaan xaruntoodii ugu weynaydba waxa ku taala diisa waba kadina nidaamka iyo maxaan ku raahdaye een yaanan hadal himaan kuma jiree een halka hilmaamire een qoraagu markaa wuxuu sheegayaa inay siyaasadda iyo nidaamkooda ugu weyn uu ka dambeeyo nimanka Ethiopianka ay ka waramayaan ee ka dambeeyaan sidoo kale waxa meesha ka jirta oo uu soo gelinaya maxay toolay dibindaabyada siyaasadeed tartanka gobolka loogu jiro ama waxa weyn deegaankana strategic position kan ee Soomaaliya ku taalo tartanka loogu jiro oo imaka tusaale ahaan marka la eego xeebta ugu dheer ee Soomaaliya inay xeebta ugu dheer ee Afrika inay Soomaaliya ku taalo waxay noqotay strategic position la isku laayay wadamo badan ay indhaha ku hayaan xeebta ee Soomaaliya taasi keenaysa in dibindaabyo siyaasadeed oo aad u fara badan ay timaado een cutubka saddexaad hadaynu galno inagoo waqtiga ka faa'iideysanayna wuxuu ahaa cutubkaas uu aad uga waramayaa damqashada Djibouti. Djibouti ayaa ka damqanaysa maxay toolay dibindaabyadan iyo dhibaatooyinkan ugu badan ee Soomaaliya lagu hayo iyo in dadkeeda ay xasili la yihiin oo ay cagba dhigan la yihiin 10 sano muddo ku dhow. Marka Djibouti waxay fidinaysaa gurmad gacal iyo gudoomadeed bay fidinaysaa. Waxay sameynaysaa shirkii magaalada Carta lagu qabanayay ayaa waxa weeyaan lagu qabanayaa taariikh markay ahayd 2000 marka 2000 bay isku yeedhisay waxay oranaysaa war waxa weeyaan balkatash iyo aya katashi aynu sameeyno sunnimaan halkaana waxa lagu dhisayaa dawladdi tum ku meel gaad gahayd ee Soomaaliya marka waxa jirtay orah aan ahayd oo ay adeegsan jireen waqtigaas reer Djibouti oo ay yiraahdeen anaguna gogosha idinkuna go'aanka inaguna waxa gogosha yeelanna gogoshi baan idin dhigana oo balidi kuna go'aanka yeesho idinku shirkiina maamusha laakiin gogoshaan idin dhigana qodobadan idin la fagurayna kadibna wax go'aan oo midha dhala aynu ka soo saarno shirkan wuxuu ahaa ama dib u heshiisiintan wuxuu ahaa shirkii 12-aad buu ahaa ee gasho Soomaali shirkan wuxuu ahaa marka kii guuleysta ayuu ahaa ee waxa weeyaan Soomaaliya lagu aasaasay dawladdeedii ku meel gaarka ah shirkan waxa kaalin la xalla ka qaata waqtiga cusba Ismaaciil Umar Geel Ismaaciil Umar Geel wuxuu khudbad ka jeedinayaa waxa weyn saameyn leh qaramada midoobay oo wuxuu ka dhaadhicinayaa qaramada midoobay inay Soomaaliya bal waxa weeyaan la geliyo nidaam ay waxa weeyaan dawlad ku meel gaar ah ku dhisan karaan kadibna wuxuu oranayaa nimankaas xaq bay u leeyihiin aynu dawlad ku meel gaar ah u dhisno oo waxa weeyaan wixii kharashay iyo wixii fangareynaa inuu isticmaalo maxaa hadda shirka Carta ka qaldamay waxa ka qaldamay maamuladii dhisnaa ee xilliga ay Puntland iyo Soomaaliya labaduba la wada dhisnaayeen waqtigaas waa dawladdiisa iyo barmarka ay dhacday Puntland dawlad gaar ah waxa weeyaan nidaam gaar ah sameysatay nimankii kale ee loodan jiray ee Soomaaliya iyaguna waxay sameysteen maamul gaar ah iyaguna maamulkooda way sidoodu u taagnaa waqtigaas ilaan waxa weeyaan 1991 bay kala go'een marka 10 ka sanaba dawlad bay dhisanayeen tii kadibna iyagii hadaba dood ka cusubtii hore ayay keenay kadibna waxay noqotay in shirkaas qaladaadka ugu badan ee waa la iska bilaabay shirki kadibna goboladii Koonfurtuun baa la isticmaalay nidaamkoodii oo loo dhisay dawlad gaar ah waxa weyn ku meel gaar ah laakiin laba baga lagamana soo qayb gelin lagamana tashan dawladihii Puntland iyo Soomaaliya labada midna marka waxyaabi ka qaldamay buu ka mid ahaa shirkaas qodobka labaad ee qaldamay wuxuu ahaa awood qaybsigii
حلي قال لقوا دواعي أوها 4.5 إن اللي يريد يحوين 4.5 على استعمال أيه نحلي قال شركة عرتا أيه السؤال ذيك سدوا أنت بدن قطبك لصوصار إن اللي هذا يحوين بله ووينا فرنسو قاتان وحي أدرى سنة 0.5 فرنسو قاتان مركا قطبك سنة وحي كل نقطة دبرتشوف إلا إما كانك الله استعماله ويهي وأنا دبرتشوف يدا كل عاي وحويان صوماليا سيدا صار لقوا نسيت دولتكم الجارة أو هو جميع لوجر دكاي عبد القاسم صلاح الحسن أو حلي قال لوجر دكاي مدحويني een madam waqtigu ku weey cutubkeena afraadi buuga ka waramaya ay qoraa uu kaga waramaya tijaabadii hadaba dawladda ku meel gaarka waa la tijaabinay dawladda ku meel gaarka ay maxay ku soo kordhisay maxay ku guuldareysay tabeen labada qodob buu ka dul istaagay qoraa wuxuu oranayaa een maxay ku soo kordhisay dawladda ku meel gaarka ay Soomaaliya ee Cabdi Qaasim uu hoggaaminayo waxay ku soo kordhisay dimuqraadiyadii een ayaa meesha ka baxday qodobka waxa weeyaan ay soo kordhisay waxa weeyaan meesha horta dimuqraadiyadda halka la iska dhigo waxa la adeegsaday nidaam deebeeleed baa lagu kacay oo waxa weeyaan dadkii deesii la isku soo dhaweeyay qulubtoodii ayaa nidaam beeleed la isticmaalay sidoo kale waxa la isticmaalay oo ay ku guuleysatay dawladdaasi dib u yagleelida hay'ado qaran macnaheedu hay'ado waxa weeyaan dawladeed ayaa la aasaasay waxa la sameeyay wasaaradii iyo waxyaabaha hoos imanay sidoo kalena waxa la dhaliyay dareen dawladnimo dadkii baa dawladnimo haddana dib loo geliyay ilaa markii hore waxa weeyeen way ka baxday meesha dawladdu waa tii duntay dawladdu hadda maxay ku guuldareysay oo maxaa waxa weeyeen meesha ka saaray dawladdu waxay ku guuldareysatay een 50 qodob fidin waagii maamul dawladeed dawladdii markii ay sameeyeen ma sii fidin oo ma sii balaarin oo ma ka goboladii waqooyi maxaan ku raadahay tusaale ahaan hadii ma ka Puntland lama soo gaarsiin nidaamkii lama sii daadejin dawladnimo qodobka labaad ee ku fashilantay dawladdaas ku meel gaarka ah ee Soomaaliya waxay ahayd dhayal sigi dib u heshiisiinta markii dadka dib u heshiisiintii la qodobadii la soo qoray way dhagalsadeen oo nidaamkii aad looma sii dhab raaricin qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa marin habowgii hubka dhigida ayuu adeegsanayaa qoraaku marin habowga hubka dhigista wuxuu ahaa in nidaam sax ah loo maro dadka in maadaama dadka hub qaatay in dawladdu maxay tola siyaad baray dhacday Soomaaliya dadkii hubkii bay kala qaybsadeen waxa wixii hub yahay la kala qaybsan hadaba dadkii waxay u baahdeen inuu ka dhigis lagu sameeyo dawladdu way tahay weeydo awood buu yeelan weeydo ku meel gaarka ah inay sameeyso hub ka dhigista sidoo kale waxa weeyaan waxa qodobka in afraad noqonaya oo qoraagu kaga sheekeynaya ka faa'iideysi la'aanta dunida dibadda oo waxa weeyaan waxay noqotay dawladdii dawlad loo kala oo ku koobnaatay waxa weeyaan banaadir iyo eeriyadeed qodobka ugu dambeeya oo qoraagu adeegsanaya waxay tahay waxyaabaha dawladda ku meel gaarka ahayd Soomaaliya ay ku guuldareysatay soo celin la'aanta hantidii dawladda hantideedi waa la qaybsaday marka laga tago hubkeedii haddana hantideedi waa la qaybsaday kadibna soo celin la'aan baa meesha iyaduna ka dhalatay oo hubkii waxa weyn maadaama la qaybsaday waxa meesha imanaysa in hantidii la qaybsadana la soo celin kari waayay saasaan marka ku fashilantay dawladda ku meel gaarka ahayd Soomaaliya qoraagu cutubkiisa ugu dambeeya wuxuu adeegsanayaa Soomaaliya dib ma u dhalan doonta oo su'aal iska weydiinay waxaan uu kaga jawaabayaa si la sugano haa iyo maya labadaba uu kaga jawaabayaa wuxuu oranayaa haa iyo Soomaali dib u dhalan doontaayo waa hadii la beddelo mabaadiida iyo dadka fikradooda waxa weeyaan dib loo dhaliyo oo dib loo cusboonaysiiyo la sameeyo maxay tahay dib u dhalan maya uu oranayaa ayo taa beddelkeeda uu hadii dadkaas waxa weeyaan ama bulshada dhalanayse waxa weeyaan tarmayse ee soconaysa hadii la beddelo iyo la beddeli waayo iyada laftirkeedu sidoo kale ma dhalanayso Soomaaliya dib u dhalanayso qodobkaas marka ku soo gabagabeynaya qoraagu qoraagu marka buuga 206 page wuxuu ku soo gabagabeynaya 5 cutub maadaama waqtigu noo yaraa aad bayn waxa weeyaan aan u soo koobeynay wa billahi tawfiiq yasiin mar labaad baan leenahay waa mahadsan tahay runtii waqtigeen ugu tala galnay uu ku soo koobay buugaadka u balaaran fikir ahaan marka laga hadlayo in dimuqraadiyad ballaaran maanta Soomaali bay in badan ka sheekeynaysaa laakiin nagu waqti kooban ku soo koobnay idinka idin siinaya diyaar wax weydiinaysaan ama wax ku kordhinaysaan way soo dhoweynay.